wabiga shabeelle ayaa ku fatahay 200 tuulo oo hoos imaada gobolka Jowhar. Warbixin amurtaas ku saabsan waxay noo soo diray wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. Wabiga shabeelle ayaa ku fatahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka shabeelle dhexe iyadoo tuulooyin hoos imaada magaalada Jowhar ee caasimadda heer shabeelle fatahad ballaaran uu ku sameeyay wabiga shabeelle. Tuulooyinka Maandheere, Beexaaw, Nuukaay iyo weliba tuulooyin dhowra isla markaana hoos imaada magaalada Jowhar ee caasimadda heer shabeelle ayaa waxaa ku fatahay wabiga shabeelle isagoona saameyn ballaaran ku yeeshay ku dhowaad 1,000 hektar isla markaana ay ku beernaayeen dalaga noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxa uu barakiciyay tiro qoysas oo gaaraya 30 qoys isla markaana ku noola tuulada Maandheere oo ka mid ah tuulooyinka hoos imaada magaalada Jowhar ee caasimadda heer shabeelle, iyadoona qaar ka mid ah tuulooyinkaasi goobaha uu ku fatahay ay ku guuleysteen in ay iska xiraan dadka ku nool tuulooyinka aynu soo sheegnay. Waxaa inta badan wabiga shabeelle uu ka fatahaa goobaha aan weli aan laga carbuurin isla markaana uu sababo in uu saameyn ku yeesho beero dhowra isla markaana kaabi ku haya jinka wabiga shabeelle ka oo ay tacbadaan dadka beeraleyda ee ku nool tuulooyinka aynu soo sheegnay. Sidoo kale hadda ayaa laga baqday qabaa in wabiga uu gaaro tuulooyin dhowra isla markaana ay ku yaaliin dhul beereed aad u fara badan isla markaana hadda ay ku beeran yihiin dalaga noocyadiisa kala duwan. Dadka beerahaasi beertay ayaa waxa ay yihiin dad hadda ka samata baxaya abaarihii ku dhuftay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka shabeellaha dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka degmada Jowhar Xasan Barow Bocor iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka shabeellaha dhexe Maxamed Sugaal Cismaan ayaa waxay baaq u direen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo weliba dalka dibaddiisa, waxayna ka dalbadeen in gurmad ay la gaaraan dadka saameynta ballaaran uu ku yeeshay wabiga shabeelle oo hadda laga sii baqday qabo in uu ku fatuho tuulooyin dhowra isla markaana hadda wabiga shabeelle fatahadiisa aysan gaarin. Buuqdii weyneed ee ka baxday Maandheere oo tuulooyin bad galaafatay, beero badan galaafatay muddo dheer, muddo 7 iyo 10 cisho ah kadib, ilaahayna guryihii baaba'ay iyo dadkii wax yeeloobayna, waxaan leenahay ilaahay badal khayr qaba ha siiyo. Waxaan ku baaqayaa oo aan codsanayaa dowladda, dowlad goboleedkii heer shabeelle, dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan muxsiniinta wax baxsata dhulkii ballaara ee wax soo saarka ahaa waxaa waxyeeleeyay fatahaadii ka dhacday deegaanka Maandheere. Saasi darteed ciddii wax tari kartaa waxaan leenahay waxaa la soo taro. Annaga ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay wixii aan karna inaan qabanno, waxaan awoodno inaan ku tarno dadkaas. Buuqdaas biyaha ka soo fakaday waxay khasaare badan gaarsiiyeen tuulada Maandheere, waxaa sidoo kale ay khasaare gaarsiiyeen 32 tuulo oo aagaasa oo deegaankii iyo beerihii iyo muxuu ahay dadku waxay ku noolaan lahaayeen iyo agabkoodii halkaasay ku baabi'een oo biyo ay baabi'een. Waa musiiba, musiibadaas in muddaab waa iska jirtay. Wax badan ayay soo noqnoqotay wabiga shabeelle inuu meelahaas ka fataha, dadka degan wabiga dhinacyadiisa marna waxaa soo food saara abaar, marna waxaa soo food saara biyo soo fakaday oo dalagii iyo beerihii maaragtay ay tacabka iyo dhibka badan ay u soo mareen. Haddana dib u jara labadaas dhibaato oo isdaba taallo waayahanba waa socdeen. Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Waxaan ugu baaqayaa maamulka heer shabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii qayb ka qaadan karto hantiilayaalka u dhashay gobolka shabeellada dhexe, dadkaas masaakiinta oo muxuu ahay dalagii uu ka baaba'ay oo beerihii ay ka baabi'een oo agabkii iyo noloshoodii iyo deegaankoodii uu baaba'ay, in lala soo gaaro gurmad. Sanad waliba marka uu soo buuxdhaafiyo biyaha wabiga shabeelle ayaa magaalada Jowhar, deegaanadii tuulooyinka ku dhowdhow, waxaa ku fataha wabiga shabeelle iyadoo aan weli aan lagu guuleysan in si rasmi ah looga hortago fatahada uu sameeyo wabiga shabeelle. Mararka qaarna waxaa go'a wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, iyadoona sababta in dadka sicir barar xoogan uu kaga yimaado fatahada uu sameynayo wabiga shabeelle.
عبد الرحمن حسين عمر ودني تي في عالمي كالسان جوهر.